سنة سعودها وحان كم أنا مدة أسبوع قبل ما يلا سديد بريئة شركة مدرسة قرنكة وأنا سكوني من مجال كيس الضحايا مجال كسمايو شركة صد جرد الوسارية طبعا قد سعود كدولة نماذج يو نبت جريدة الصومالية أيسوية مدحون ياشو فلغين دير كبعدي قالت المدة وضح هذا طبعا وحكسوا بحي كوميديكيجي أما اسمه المرتيدكي أبو دقيقة سنتين لما أنتي وحنا سلامنا هاي سان كشة جاب الشركة مضاشة جددا قدام بيسول ليه هاي وحوي وضن كان إن لحوريو لحسليو دول الناس الصومالية وحلو أجندياشي طبعا ديرد الوساري وحي هاي من هور لو ودا هدي jiray doorashooyinka qaabka noqon doonaan hal cod iyo hal qof 2020 in la gaaro qaab doorasho deegaan bay noqonaysaa ma doorasho kale noqonaysaa arimaha dastuurka wax ka qabyada ah nabadgelyada waxa iska bedelay iyo sida wax looga qaban karo shabaab oo runtii dib u dalka ku haysa ama deegaankan ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliya ha noqoto arrimaha noocaas oo isleenahay waxay wax weyn ka yihiin masiirka dalka ayaa looga wada hadlayay waxaana uu ku soo dhamaaday si guul ah oo ka soo dhamaaday si nabad ah waxaan isleenahay qodobada soo baxay waxay ahaayeen kuwa muhiim u ah dalka iyo horumarkiisa iyo guul Soomaaliyeed ayaan isleeyahay طبعا dad su'aalo badan baa la isweydiinaa leeyahay maxay arintaas xiriirka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada arrimii ku xusnaa wartumurtiyeedka طبعا dawladdu mas'uuliyadda la kala leeyahay waajibaad baa la kala leeyahay awood qaybsi baa jiro awooduhu laftooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoran oo systemka federaalka aanu qaadanay marka waxaa dhici karta marka qaarkood inuu yiraahdo soo tafaham ama sabgaran waa dhankaasi inuu yiraahdo waa dhici karta taa marka in laga wada hadlo u baahan laga wada xajoodo uu dambeyntiina anagoo Soomaaliya oo midoo meel wada jeedna aan wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa waa ku faraxsanahay mar kale aan ku soo laabto dalkii oo nabad ah oo amni ah waana mahadsantiin aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa soo dhaweyntiina